السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي كحرين نجح كجين أم بيوتي سودو وادا ولاليهيغا ميلو البوع جوكتين دمانتين كسودو وادا كان نالكينا نجح كجين أم بيوتي أغا براتين إسقرحين تدبيعيغا أولاشين هاديني 16 كلو عصوب أغا سوغيسين أيام ولاليهيغا مانتين أولا مالين هورا سيدا لسعوتين وحان كهدلني وجهك سليد دله كريم وفيعان أيام مان هورا نوسو قليه سيدا جنال كودي أكتين ولاليهيغا abaayooyin badan marka waxay soo codsadeen ina hadana aan ka soo hadlo wajiga aan saliid lahayn kareemka u fiican ina wajigaaga haduu saliid lahayn uu qallalan yahay kareem walba wajigaaga lama raadsan kartid oo kareemkii soo baxaba hadii aad wajigaaga amarsid ama aad ku tijaabisid dhibaato kaaga iman karto marka insha Allah maanta aniga ayaa waxaan kula wadaagayaa haduu wajigaaga uu dareen yahay oo wajigaaga qallalan yahay saddex kareem oo u fiican masha Allah oo wajiga qallalan la marsan karo masha Allah ana ka dhigaayo wajigana hadda qurxinaayo oo qaybna way nuurineysa wajiga kareemada aan ii sheegayo qaybna waxay leedahay whitening marka adiga iyo dooqaaga ku xiran tahay insha Allah kana bogta walaalahiga qaybta dambe videoga soo socota waa kareema yar oo masha Allah oo beauty ah oo wajiga hadda masha Allah ka dhigaayo wajiga daalka iyo qayraada ka qaadaayo wajigana masha Allah ka dhigaayo wajigana wasaqda ka qaadaayo wajiga nadiifinaayo hadda waxa way dumar gacan isku hayn waa adi hadaada gacanta isku haynin cid gacanta isku ka haynaysa malaan mar walba waxa waa quruxdaada inaad ka shaqeysid quruxdaadana gacantaadi ku jirtaa hadba sidaa isku qurxisid waaye kareemada aniga kula wadaagaya ma aha kareemo korka lagu fiiqaayo waa kareemo yar oo masha Allah iska dabiici ah oo in yarna waytin aan badnayn ku jirto inna iska beauty taa masha Allah wajiga ku qurxinaayo marka dooqaaga iyo adiga ku xirantaa insha Allah saddexda kareem midka ugu horeeyo waa kana walaalahayga oo la marin karo wajiga qallalan oo dharayga kareemkan noor ayaa ugu horeeyo midka koowaad aan la wadaagayo waa kana kareemkan aad ayuu ugu fiican yahay wajiga qallalan masha Allah ayuu ka dhigaa walaalahayga wajiga uu dhaqaaya uu nadiifinaya avocado ayuuna ka sameysan yahay iyo aloe vera wax nabraa wajiga kaaga ma yeelay kareemka noorta waxaa loogu talagalay sidiisaba wajiga qallalan ayaa loogu talagalay in la marsado masha Allah wajigaas wuxuu ka dhigayaa wajiga qoyan masha Allah oo iftiimaayo oo birqaayo oo dhalaalaayo masha Allah nafaqowna siinaya quruxna uu ka dhigayaa wasaqdii iyo daalkii wixii dhanna uu ka qaadayaa wajigana uu dhaqaayaa marka noorta ayadaa laba nooc mid waa noocaan oo dhaaga oo cagaarka midna waxaa waaye in aragteena u maleynaya waa inuu tusinaya walaalayga waa mid yellow ah midda yellowga waa tan marka midda yellowga saaidka oo kalarkaas u eg ayadu waxay leedahay waytin ay leedahay midaas markii hore aan i tusinayna waytin ma laha laakiin midan waytin ku jiro markii amirsatid waa iska dareemaysaa wajigaaga waa ka dareemaysaa labadooda marka way kala waytin badan yihiin midan noor goldiga ay ku qoran tahay ayaa waytin saaid leh midaas hore ee north clear ku qoran tahay wax waytin ma laha waa beauty laakiin midan markii wajiga amirsatid waa ka dareemaysaa wajiga waxaa loogu talagalay marka oo qallalan looguma talagalin wajiga saliid leh marka waa kaasa walaalayga noorta waa labadaas nooc midii adiga ku cajibiso ayaadna marsanaysa insha Allah wax dhibo ma lahan noortaana ma aha wax ay sidii doornada camal oo maqaarka kaasi baahay laakiin waytin ay leedahay way ku cadeynaysaa waa laga dareemaa xoogaa inaad jag isku siisay ma fahanti marka waa kaasa walaalayga labadaas waaye noorta insha Allah kareemkii midkii koowaad kareemka halkaas ayaan uga gudbeynaa walaalahayga midkii labaad ayaan u tusinayaa midka labaad waa kana kareemkan waaye nevia cream ayaana ku qoran walaalahayga kareemkan aad ayuu ugu fiican yahay wajiga dharayga oo qallalan oo saliid la-aanta maasha Allah ayuu ka dhigaa mirahaas oo ku sawiran ayuuna ka samaysan yahay walaalahayga geedahaas miraha oo ku sawiran oo labada nooca ayuu ka samaysan yahay vitamins ayuuna leeyahay maasha Allah wajigana vitamins uu siiya maasha Allah ayuuna ka dhigaa waana beauty waaye walaalahayga sidoo kale walaalahayga kareemkan dad waxaa jira wajigooda ayagoo qallalan yahay oo finan madmadow iska leeyaa meel uga imaadeen bal ogeynbo maasha Allah waxaas xataa wajigu ka bixinayaa finanka madmadowga wajigu ku dhintay waxaas oo dhan wajigu ka saarayaa maasha Allah clear ayuu wajiga ka dhigaayo oo nadiifinayaa walaalahayga sidoo kale wajiga duuduubka ama duqooga age-ka waxaasna wajigu ka bixiyaa maasha Allah wajigu wuxuu ka dhigaa baby hadda kaal iska arag waaye kareemkan walaalahayga insha Allah midkii labaadna
halkaas ayaan uga gudbeynaa hadalka inuu kuma badinayo, waayo videoga haduu dheeraado waa inuu ogaha ma jeclidiin, marka waa inuu soo gaagaabinayaa walaalahayga. Sidoo kale waa kana kareemka saddexaad oo aan tusinayo, waa jentini. Kareemkaana walaalahayga aad ayuu ugu fiican yahay wajiga, maasha allah ayuu ka dhigaa wajiga qalalan oo saliid la-aanta aad ayuu ugu fiican yahay. Jentini whitening cream ayaa ladhaa, whitening ayuuna leeyahay, ma ahan beauty, whitening uu leeyahay kareemka markuu beauty yahay. Jentini beauty cream aa ku qornaan leh, laakiin kan jentini whitening cream ayaa ku qoran, whitening uu leeyahay asagana. Sidoo kale wajiga maasha allah ayuu ka dhigaa, nabraha iyo wax ku dhadhinta oo dhan wuu ka saaraa, madowga ka biyaa, maasha allah. Hadda wajigana wuu dheelatiraa walaalahayga, wajiga hadde waxaa waaye alaabta haddaa marsatid waa ka tiirsan tahay wajigaaga adi leh waasa u qurxsatid. Hadba kareemadan marka ani aan soo tusiyey boomaato haddii aad ku qasanaysid oo kale adi waayo, haddii kalena waxaa sameyn kartaa scrubka aa marsanaysid wajiga ayaa ku qasanaysaa. Maasha allah inta saakaa badan boomaatooyinka ayagaa wajiga haleeya walaalahayga, ma fiicna xagga wajiga uma fiicna. Boomaatooyinka annaga aan isticmaalna haddaa soomaalinaan waxaa loogu talagalay dadka gubta iyo dadkaas adduunka aa loo mariyaa, qofka markuu dab ku dhacay iyo waxaasad aa loo mariyaa walaalahayga, boomaatooyinka ee soomaalida wajiga marsato. Marka adii boomaato waxba ma ku filaysid, waad ka maarmaysaa boomaato, taasina waa hubaal. Nafaqooyinka guriga kuu yaalo inay nafaqo aa isticmaalaysid ayaad waxaa ku qasanaysaa kareemkii markaas aa wajiga marsanaysid, iyo nafaqada isku qasaysaa, kabacdina wajiga iska soo nadiifinaysaa, wajigaa saaranaysaa. Maasha allah wajigaaga waa ka dareemaysaa, boomaatana waad uga maarmaysaa, taasina waa hubaal walaalahayga. Hadde maanta waxaan ka hadlaynay wajiga qalalan, kareemyada u fiican. Fiidiyogeena intaas ayaan kusoo afmeerayaa walaalahayga. Insha allah waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysan doontiin dhammaantiin. Janaalka haddii aad ku cusub tahay soo dhowo, minanka minankaaga waaye. Janaalka inoo sabkaraab gare, inoo laagare. Haddii aad hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay, la joogaaga quruxda badan. Fiidiyogaana walaalahayga sii sheer gareeya, waxaa laga yaabaa qof walaalkaa inuu u baahan yahay oo ka faa'iidaysanayo. Marka sheerta lacag ma ahana, sii sheer garee, laykta sidoo kale nagu dhiirigeli, iyadana lacag ma joogto.